maxaynu ku ogaan karnaa sababaha ka dambeeya xarigga fanaanada da'da yar ee Ugbaad Aragsan oo hadalhayn badan ka dhaliyay baraha bulshada? Ma heesii ay u qaaday iyo taageeradii xisbiga mucaaradka ah ee wadani ayay u sibir saaraysaa xukuumadda madaxweyne bihi xarigeeda? Mise waxaa jira faldembiyoodyo kale oo qaranka liddi ku ah oo ay faraha kula jirtay, kuwaasii oo keenay in xabsiga loo taxaabo? Falkani oo aan ugu baxayn oo horeba loogu xiri jiray fanaaniin kala duwan Soomaaliland, maxay tahay sababta uu hadalhaynta badan u yeeshay? Saddex qodob oo ka dambeeya xarigga fanaanadan da'da yar ee Ugbaad Aragsan ayaynu ku falaqaynaynaa warbixinteena. Magaalooyinka ugu waaweyn deegaamada Soomaalida oo ah Muqdisho iyo Hargeysa ayaa kala shuruuc duwan marka loo eego dhinaca fanka. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland ayaana hogaaminaysa guud ahaanba fanka Soomaalida, iyadoo lagu magacaabo inay tahay hoyga fanka iyo suugaanta. Fanaan kasta oo Soomaaliyeedna waxa uu ku taamaa inuu magaalada Hargeysa ka soo heeso si uu u soo baxo. Magaaladan ku sunta suugaanta iyo sooyaalka Soomaalida ayaa waxaa jira shuruuco u yaalla iyo waxyaabo ka mamnuuca, kuwaasi oo aanay samayn karin guud ahaanba fanaaniinta ku sugan iyo kuwa yimaada. Waxaana kow ka ah muuqaalada anshaxa iyo diinta Islaamka ka baxsan oo ay guud ahaanba Soomaaliland mamnuuc ka tahay. Sidoo kale waxaa qayb ka ah suugaanta jaban ama si aan gaarsiisnayn heer suugaaneedkii loo gudbin lahaa bulshada. Suugaanta dheeliga tiran ee ay Hargeysii soo saaraysay qarnigii ugu dambeeyey ayaana keenay inay magacan ku yeelato deegaamada Soomaalida. Fanaanada Ugbaad Aragsan ayaa ka samaysay dhacdo uguba markii ugu horreysay magaalada Hargeysa, iyadoo oo show ay ku qabsatay maalmihii ciidda ay ka faafeen muuqaallo aan wanaagsanayn. Dhinaca kale, muuqaaladan ayaa waxaa ka muuqday xamaasad iyo isku eri, taasi oo ay keentay deegaameysiga oo cirka isku shareeray. Waxaana muuqaallo aan indhaha bulshada u wanaagsanayn laga soo duubay inantan oo ay rakor u sidaan iyada oo heesaysa. Waana qodobka koowaad ee ka dambeeya in ay ciidamada booliska ee Soomaaliland xabsiga u taxaabaan, maadaama oo ay qaabilsan yihiin ilaalinta anshaxa iyo amniga Soomaaliland guud ahaanba. Sababta labaad ee ka dambeysa xarigeeda ayaa ah inay huwanta la yeelatay xidhiidh dhow taasi oo gaadhay magaalada Garoowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland, sida oo kalena ka soo dhex muuqatay shakhsiyaad ka soo horjeeda jiritaanka Soomaaliland iyo shakhsiyaad ka galay godobo hore qaranka Soomaaliland oo ay iyaduna qayb ka tahay. General Morgan oo duqeymihii ugu badnaa ee diyaaradeed ka geystay magaalada Hargeysa iyo deegaamada Soomaaliland ayaana ka mid ahaa shakhsiyaadkaasi. Inay ka soo heesto oo ka qayb gasho caleema saarka Siciid Cabdulaahi Dani ayaa ah mid aan loo diidi karin, balse midda xarigeeda la maanaysay ayaa ah inay dhex gashay dad jiritaanka Soomaaliland ka soo horjeeda, sida oo kalena galay godobo waaweyn oo aan haraynin boqolka sannadood ee fooda inagu soo haya. Lambar saddex, isu ekaysiinta ciidamada sirdoonka ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Heestii ugu dambeysay ee ay soo saarto fanaanada Ugbaad Aragsan ayaa waxa ay u soo saartay qaab ka soo horjeeda qaabkii looga bartay fanaaniinta Soomaaliland, iyada oo ay ka soo muuqdeen inamo af xidhani heestaasi. Arrimaha dembiga ka ah Soomaalilandna waxa ka mid a in laysu ekaysiiyo ciidamada kala duwan ee qaranku leeyahay. Sida oo kale, waxaa taasi sii xoojinaya muuqaalkeedu inaanu ahayn mid anshaxa u wanaagsan oo aanay asturnayn. Marka adduunka la eego, sababaha dowladda iyo kala dambeynta loo samaysto ayaa ah in sharciga la ixtiraamo, mararka qaarkood la xidho qof aan faldembiyeedba gelin, hase yeeshee marka lagu waayo kiiskaasi la soo daayo, iyadoo ay tahay arrin sunnaha nolosha ka mid ah haddii ay meesha dowladdu ka jirto. Haddaba maxay tahay sababta xarigga Ugbaad Aragsan uu u dhaliyay hadalhaynta badan ee ay ugu milmeen madax dhaqameedka deegaamada mucaaradka iyo deegaanka uu ka soo jeedo madaxweyne Biixi? Falaqeeyayaasha siyaasadda ayaa waxa ay sheegeen in ay waqtigan xaadirka ah qabyaaladdu marayso heerkii ugu sarreeyey, iyadoo xataa qof ka galay qaranka dembi lagu difaacayo reernimo iyo deegaan uu ka soo jeedo. Xisbiyada siyaasadda ee waddanka ka dhisan ayaa waxa ay u samaysan yihiin qaab eelaysan, iyada oo lagu maalintamayo kursiga waddanka ugu sarreysa oo deegaanba uu doonayo waqti gaari inuu u xidhnaado, taasina ay dimuqraadiyadda iyo kala dambeynta meesha ka saarayso. Intaasi waxaa dheer, marba deegaanka madaxweynaha Soomaaliland uu ka soo jeedo ayaa xagxagashada iyo eedeymuhu ay ku badan yihiin, maadaama oo ay iyagu xilka hayaan xilligaasi waa sida ay aaminsan yihiin madax dhaqameedka iyo dadka waaweyn ee Soomaaliland qori horaadka u ahay. Tanina waa mid dhiirigelisay qof kasta oo ka soo horjeeda jiritaanka Jamhuuriyadda Soomaaliland inuu helo garab iyo taageero xoogle oo deegaan ahaan ku difaacaya si aan loogala xisaabtamin wixii uu sameeyey.
وانا السبب اي كدي غيان فلقيا ياشا سياسة داها او كيني كرتاها ان دموقراطية دا اي كالدنبين تو اي ماشا كبحضو سومالي دا او ديگا ميسي كودا بيار هير كيان تاي ايانا وحا اي لدالا دعيسا فهان كدولد نمد